الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا إنه كتشرني ولي قبل جب جبدي رسالة وقرية حافظ كالعلا الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله وكقرية alcashara almubasharuuna biljanna tobanka saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey taariikhdoodii wax kooban oo kamid a uu ka qoray ayeynu ku jirnay <coughs> no waxaana inoogu dambeysay fasalkuu sheekhuu kaga waramay saxaabiga layidhaha -la abu isxaaq sacad ibn abi waqaas radi allaahu canhu

waxau yihi abil acwar saciid ibnu zeyd ibnu camr radia allahu canhu waxaa kamid a tobanka saxaabiya ee jannada loogu bushaareeyey saxaabiga la yihahay abilacwar kunyadaasi saxaabiga lahaa waxaana magiciisa layedhahay saciid ibnu zeyd ibnu camr ibnu nufeyl ibnu cabdilcuza ibnu rabaax ibnu cabdillaah ibnu qurad ibnu rasaax ibnu cadii ibnu kacab ibnu layi ibnu ghaalib yaltaqi waa la kulmaya waa la kulma maca rasuuli llaahi sal allahu aleyh wasalama nabiga ayuu wuxuu kula kulmayaa fii kacab ibnu lu-ay awowgiisa yacni nasab ahaan abtirsiinta waxay ku kulmaan isagaiyo nebigu awowda kacab ibnu luay oo markaa nebiga sal allahu aleyh wasalam abtirsiinta ayuu la wadaagaa waa qurashi umu u hooyadii faatima bintu bacja ibnu umaya ibnu khuweylid min bani muleyx k hooyadi waa reer khzaعة waxaana lhha am faطmة بnt baعjة w huwa صxaabigani بن mi عmar الkhطاaب radي الله عnهu waxay ilmaader yihiin اkhaلiifaة الrاshid mr الkhطاب radي الlh عanhu ayay ilmaader yihiin wtزwجa waa u guursaday ukhtahu cumar khadaab walaashii umu jamiil int bint lkhaaab gabadha la oran jiray umu jamiil bint lkhadaabna isaga ayee u dhaxday waxau sheekhu halkaa ku sheegay raximahullah xaafid cabdiqani almaqdesi saaxibu cumdati اlaxkaam waxa u halkaa ku sheegay in saciid bnu zeyd uu ka mid yahay alcashara almubasharuuna bاljannة waxaa kaleo uu sheegay nasabkiisa isagaiyo nebigu caleyhi isalaatu wasalaam inay nasab wadaagaan iyo awoogii ay isugu yimaadaan waa uu sheegay waxaa kaleo uu sheegay hooyadii magaceeda wuxuu sheegay saxaabigan inay ilmaadeer ahaayeen cumar khadaab radiya allahu tacala canhu cumar inn khadaab radiallahu tacaala canhu waxaa kale uu sheegay inuu saxaabigan iyo cumarkhadaab iyagoo ilmaadeera haddana xidid ay ahaayeen oo isaga iyo ma cumar khadaab ay seediye isu ahaayeen oo saxaabigani waxa uu qabay saxaabigale saciid bnu zeyd waxaa u dhaxday cumar walaashi umu jamiil bintulkhadaab aslama waa islaamay saciid bnu zayd qadiiman wakti hore ayuu islaamay waxauu ka mid ahaa saxaabadii islaamka wakti hore qaatay إسأل يا حاسكي شباب، إمام البخاري وحوري في صحيحه رحمه الله: إنو يري سعيد بن زيد، لقد رأيتني وإن عمر لموثقي على الإسلام وأخته، وحويان <applause> لقد رأيتني وإن عمر لموثقي على الإسلام وأخته. aw ayani lamuwafiqun ukhtahu ayda yani waxaaan waxaa waxaa dhacday inuu cumar khadaab radia allahu tacaala canhu anigiyo walaashii marki aanu islaamnay inuu na xirxiday isaga oo nagu haysta inaanu islaamnay doonayana in wax weeyaan aanu ka noqonno mabdaa aanu qaadanay aanu ka noqonno isagoo doonaya nana dagaalamaya marka wakti hor uu islamay saxaabigiina radia allahu canhu aslama qadiiman wakhti horu islaamay walam yashhad muu xaadirin saxaabigani bederan ghaswada beder laydhaha ma xaadirin waa inagii in badan tambiihinay saxaabada rasuulku caleyhi isalaau wasalaam ciddii beder xaadirtay fadli aad iyo aad iy aada u weyn ayay beder xaadirkeeda ku heleen waxaanay noqdeen mudanta saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama ajar badanna waa ku heleen sidaas awgeed baa saxaabada marka loo tarjamaynayo waxaa la yidhaahdaa fulaanun shahi min ahli beder fulaan waa saxaabadii ree yani dagaalkii beder ka qeyb gashay oo waa bedri ama yaani waxa weeyaan saxaabigaasi beder kama u qeyb gelin walau markaa sababtu ugauga qeyb geli waayey bederna isaga iyo talxa binu cubeydillaahi ayaa nebigu caleyhi isalaatu wasalaam markii uu maqlay safar ay qureyshi leedahay ayaa shaam ka ka soo baxaya oo madiine ku socdaa oo waxawe cafan maka ku socda nabigu caleyhi isalaatu wasalaam isagoo madiine joogu labadooda diray isaga saciid ibnu zeyd iyo dalxa binu cubeydillah deedna wuxuu ku iri warkaashaa warka maaragtay safarkaa qureysheed warkiisa ii keena oo balade goortu soo baxaya meeshuu soo marayo iyo magaraneysa daeedna labadaa saxaabi madiinay ka baxeen iyaga oo maaragtay warkii raadinaaya safasafarkaa warkiisii raadinaaya meel dhaxa ayay muddo joogeen madiina ayay ku soo noqdeen markay warkii safarka soo heleen iyagoo isla nebigu caleyhi salaatu wasalaam ama aaminsan nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu madiine joogo deedna rasuulka sala allahu caleyh wasalam isagoo madiine ka baxay ayay yimaadeen oodaa safarkaa iyo meeshii uu marayay iyo warkiisa u baxay maalintii waxaa laydhaa madiine ay soo galeen maalinta lafteeda ayey qaswatu bederna dhacday markaasay kadib nebiga u tegeen caleyhi salaatu wasalaam markaasaa nebigu sidii dalxa uu ku sameeyey ooinaga nabigu dalxa sahmigiisiina wuu siiyey ajarkiina waad leedahay buu yiri dheef wixii laga helayna waxaweeyaan qaswada qeybtiis waa siiyey sidaas oo kale ayuu saciid ibnu zaydna nabigu caleyhi isalaatu wasalaam uu u sameeyey walahu isaga ayaa u ayuu u sugnaaday min alweladi carruur xaggeed waxaa uga sugnaaday marka sheekh wuxuuna yihi aslama qadiiman buu islaamay walam yeshhad bederan beder muu xaadirin walam yeshhad bederan beder muu xaadirin macneheed waxa weeye beder maaratay qawadii beder qazawaadkii aan wixii aan beder ahayn qazawaadkii kalaha waa xaadiray wey walow isaga waxa u sugnaaday min alwaladi carruur xaggeed cabdullaahi inanka la yihaahdo wakaana wuxuu aha cabdullaahi shaaciran nin gabyaaya ayuu ahaa wa qaala zubeyr ibnu bakaar zubeyr ibnu bakaar wuxuu ihi wawaladuhu ar tafiirtiisuna qaliilun aad ba u yartahay qaliilun aad ba u yartahy waleysa bilmadiinati minhum madiina cid id yaga maaratay cid yaga ka mid ahoo madiina ku hadhay oo ku tafiirantay oo joogtaana ma jirta buuui zubeyr nu bakaar waa caalim muarika waktii hore dhintay keena aliifay taariikhda kutub marka tafiirtiisu ina yar tahay buu sheegay taa waa lagu khilaafi doonaa waxa weeyaan tasaciid bnu zeyd tafiirtiisu miyee yarayd masaladaasi waa masala lagu khilaafay waxa weeyaan zubayr nubakaar ina sheegi doonaa oo culimada qaarkood ku khilaafeen bacdo ahlilcilmi almuxib utabari weeyaane waxa uu sheegay inuu saddex iyo toban raga iyo sideed iyo toban dumara inuu dhalay ayuu sheegay laakiin tafiir ka hadhay oo sii tafiirantay saciid bnu sayd inaana jirin culmadu waatimaame tufiya saciid bnu ayd saciid bnu sayd waxau dhintay sanata ixdaa wakhamsiina goob iyo kontikii hijrigu dhintay aooawasinuhu iyadoo da-diisuna bidcun wasabcuuna sana dhowr iyo toddobaatan sano ay tahay isagoo dhowriyo todobaatan jira a waxweeye ayuu maarata dhintay sanadii koobiyo kotogkii hijriga radia allahu canhu wa ardaahu halkana wuxuu inoogu sheegay waqtigu islaamay iyo qazawaadka wixii beder aan ahayn dhammaantood inuu ka qeyb galay waxau inoo sheegay tafiirtiisa inaiainay maarata madiine cidi ka joogin waxaa kalu sheegay inuu tafiirtiisu yartahay saciid binu zayd laakiin o kaanahu uu leeyahay caruurba cabdillaahi yoo keliyu ka dhalay lakiin warka noocaasi warsaxa ma aha waynu tilmaami doonnaa waxa uu sheegay inusago inuu dhowr iyo toddobaatan sano isagoo jira da ahaan koob iyo kontokiijirga uu dhintay intaas ayuu sheegay intaa ayuu sheegay caalimka la yidhaahdo waxa weeyaan cabdilqhani almaqdisi raximah ullahu tacaala saciid ibnu zayd walaalayaal waxa uu ka mid yahay sida aynu ogsoonnahay ama u sheekhu tilmaamay todobadaa tobankaa saxaabi ee loogu bushaareeyey Uh, cannada loogu bushaareeyey waxanu nii saxaab kale waxaananu nii hadda faaidada fiirso saxaabo kale oo badan oo jannada loogu bushaareeyey ayaa jira aa ayaa jira radi allaahu canhum tobankan oo keliya maaha saxaabada waxaa kamida khadiija waxaa kamid a caaisha waxaa kamida maaragtay xasan iyo xuseen waxaa kamida faatima waxaa kamid a cukeshat ibn muxsin waxaa kamid a bilaal ibn abi rabaax مركا محال لو يدال عشرة مبشرون بالجنة لأنه إيجا طبنكا وحاس غار لوغو شاك بانري مغا عانا يو قاتين ناس هل ميل قرح يا مجلس كليا أيو نبي عليه الصلاة والسلام تومنكو دا كو شاكي هل حديث با لوغو شاكي انشان دا لوغو بشاري سيدا وغد باو قاتين مغا العشرة المبشرون بالجنة صار وقاتين أن سعيد بن سعيد سيدا وشاكو إنو أن أن وحاو كمي دي هاي طبنكا صحابي ayuu ka mid yahay kunyadiisa waxaa la ydhaahaa abulacwar abulacwar waa kii cawarnaa aabihii marka waa kunyo yara maaragtay marka la macneeyo ama yani daahirkeeda ay ka muuqato dhalacayni dhalacayni ay ka muuqato laakiin kunyadaas ayuu mashhuur ku ahaa iyadaana iyadaanu caan ku ahaa oo laguba yaqaanayba abulacwar baa loo yaqaanay kunyo kale wuu lahaa oo abuuthawr baa la odran jiray abuthwr ayaa la odran jiray laakiin kunyada kale caan may ahayna waxaa ka caansanayd kunyada abulawar ayaa ka caanaad cayna noqon mays oo waxa aanay cay unoqoneynin culimadu waxay haahdeen qofka maala hadduu laangara yahay ama waxaweeyaan uu cawaran yahay ama maalan waxaweyaan ceebi jirkiisa kusugan tahay oo ceebta jirkiisa kusugan uu ku caan baxo waa loogu yeeri karaa kiibana ma aha yani waxaweyaan shay aan banaanayna maaha wallow xataa isagu hakaro haddii aan si kale lagu garanaynin dee waa lagu tilmaami karaa oo hebelkii laangaraha ahaa hebelkii gacanta goonaa hebelkii cawarna waa la odran karaa imaamu nawowi raximahullah marka uu riyaadu saalixiinka uu ka warramaayo waxyaabaha kiibada xanta xantu inay xaaraan tahay markuu sheegay markuu ka warramayo waxyaabaha xanta bannaan ee aan xan noqonaynin sharcigu baneeye daruurada loo baneeyey iyo xaajada iyo baahida loo baneeyey waxaa ka mid ah qofka in magac lagu sheego yani daahirkiisa aad moodo dhaleecayn ama uu dee dhibsanaayo laakiin aansi kale lagu garann aasi kale aan lagu garanayni sageed baa rad adii waaa kami ari aawa xaarit alacwar xaariskii cawarna suleymaan alaraj a suleymaankii laangaraha ahaa wahaakada waay و... أما سليمان الأعمش يعني ساسوي أن... نعم سعيد بن سيد رضي الله عنه وأنا وأحد السابقين إلى الإسلام وأنا أحد العشرة المشهود المش... لهم بالجنة وأحد من مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض ودتك نبي عليه الصلاة والسلام لنتي إسقى رسولك عليه الصلاة والسلام كالرالئة wa rjل bde wa weeya rjuل xاaضiray مshaahiddi نبg عليه الصلاat وaسلاam bednkoodii mara bede laga reebo marka beder laga reebo waxa l ydhaha سعيid nin dheer buuxaa oo maaratay n waa eyan weliba maxaa la yidhahdaa yعni cساn mاrin yn ku jira ah waxaa la ydhahdaa saciid bnu sayd radia allahu canhu waxauu waxa uu guursaday inadetii inaadeertii faatima bint lkhadaab cumar khadaab walaashii ayaa u dhaxday isaga uma hawalaashiiya u haday markaa sagi ma isagii cumar seediye a su yihiin haddaba halkan faa'iide kuu sheega e cumar khadaab walaashii faatima umu jamiil a l oran jiray faima bint khaaab ayaa la oran jiray gabadhaasi iyo saciid ilmaadeer bay ahaayeen cumar iyo saciidna imaadeer bay ahaayeen markaa m aaei ayu qy ai in eyd inaadeertii ayuu qabay radia alahu taaala anhum jam kadalika waxa an kuu sheegayaa cumar bn khadaab radi allaahu taaala anhu mud kadib muddo kadib waxa uu guursaday caatika bintu zayd oo saciid bnu sayd la dhalatay saciid bnu ayd walaashii caatika bintu zayd waxa ay u dhaxday cabdillaahi bnu abiibakrin sidiiq abibakr sidiiq inankiisii cabdillahi bnu abiibakr lo odran jiray ee caaisho la dhashay ayay gabadhaas u dhaxday markii ninkeedii uu dhintay ee la dilay ayuu cumar khadaab radia allaahu tacaala canha wuxuu guursaday caatika macnaheedu waa maxay cumar wuxuu qabaa waxay noqotay markaa saciid wuxuu qabaa oo u dhaxday cumar walaashi cumarna wuxuu qabaa saciid walaashi labadooda mid mid walba midka kale seedi buu u yahay mid walba midka kale seedi ayuuu yahay marka waa sidaas wey ahlulcilmiga sheekh wuxuu nagu yiri wlaada saciid ibnu sayd waxa uu ka sheegay keliya wuxuu ka sheegay keliya cabdallah oou yihi weliba shaacir buu ahaa

wax weya <muchayans> uu dhalay <muchayans> ina laidha zayd iyo ina laa cabdallah albar cabdalihii weynaa waxa weeyaan isagana iyo i laha caatika hooyadood sadexdaas zayd iyo cabdalla alabar iyo caatika hooyadood waa waxa weyaan jeliyiisa bintu suweyd ibnu samid waxaa kalu dhalay cabdiramaan asqar ilayiaao iyo umar r in layiaahdo iyo umu muusa yewmu io iyo um xasan baan ujeeda laba hablood la kala yidhaahdo ayuu dhalay waxaa kale oo akelao... maaratay u dhalay maxamed iyo ibraahiim alsqr iyo cabdalla alasqar iyo al umu xabiib lqubra iyo um xasan suqra iyo umu zayd ubra iyo umu salam iyo umu xabib suqr iyo umu saciid ubra and... kuwaana waa dhalay and... waxaa kalu dhalay camar alakbar iyo dalxa nin loo odran jiray isna waa dhalay marka wlaad aad u badan ayaa loo sheegay awlaad aad u badan iyo caruur aad u badan baa loo sheegay waxay laakiin culamadu sheegeen caruurtiisaasi wax tafiirihii inaanay ka harin aya waawea ama intooda badan ina wax tafir ka harin ayay sheegeen oo waxa weeyaan dhamaantood yani tafir sii tarantay inaanay lahayn ayay sheegeen saciid ibnu sayid haddaynu wax yar ku noqono aa tarbiyadiisii aabihii أبيه إسقى وأبيه وزيد ابن عمر ابن نوفل آه عزم عبزن عف عفوا ما زيد ابن عمر ابن نوفيل ابن عبد العزة آه القرشي العدوي أبو الأعور بالورنشري آه آه عفوا نوح الورنشري سيد ابن عمر ابن نوفيل ابن عبد العزة القرشي العدوي أبو العمر و أبو الأعور وسعيد يعني سعيد أبيه زيد علمدو ذو حيكش يجان ورعة تجيبه وحيش يجان سعيد أبيه inuu ka mid ahaa dadkii faraha yaraa ee intan nabiga la soo saarin sal allahu caleyh wasalama ka dheeraaday ee ka tegay ee aadka uga fogaaday cibaadadii asnaamta iyo shirkigii iyo khamrigii iyo akhlaaq xumadii dad badan oo fitr ahaan iyo dadnim ahaan u diiday ama diimihii hore wax ka soo gaadheen ayaa jiray oo dee yahuud iyo nasaara wax ka maqlay khaasatan yahuud bay la degaanayeen iyagu meesha la yidhaahdo maaragtay hey, yni yuhuud ba iyagu dee issoo gaarayeen marka sidee doontaba ha noqotee zayd bnu camr ibnu nufayl oo saciid ibnu zayd aabihii wuxuu ka mid ahaa dadkii intaanu nabigu soo bixin calayhi salaatu wasalaam odayaashii ama raggii quraysh yani wax weyan caqliga badnaa ee reer quraysheed kamid ahaa ee aan jaahiliyada diintoodii iyo gaalnimadoodii qaadanin ayuu ka mid ahaa ayuu kamid aha waxaa la ydhahaa intuu shaam tegey

saciida bihi zayd ayaa odanaya markaasu yiri nabilai ibrahim wuxuu haa xaniif ynwaaemucaabudijirla mooye cid kale muucaabudi jiri wa kastoo ilaahay kasoo ao la caabudaa diintiis in lagtago laga dheeraado ayay fartay asnaamta wixii loo gowraco iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo ahlaaqfadxumadana waxawen diintiisa kamay mid ahayn dhagax in la caabudo iyo khasab in la caabudana waxaweyan kamay mid ahayn markaasa zayd ibnu camr wuxuu yidhi taasaban doondoonayaa diintaa lafteeda ayaan doondooniyay deedna markuu kusoo noqday isaga oo waxaweeyaan diintaasi wa maaragtay warkeedii wax ka soo helay waxaanu ka dheeraaday dadkii quraysheed iyo raggii isaga asaaggii ahaa waxa weeyaan wixii ay diin ka dhigteen ay kasoo ayuu ka dheeraaday waayahay An... caamir <coughs> <coughs> ibnu rabiica wuxuu ku sa yidrhi saciidabihii يا عامر إني خالفت قومي واتبعت ملة إبراهيم وما كان يعبد وما كان يعبد وإسماعيل من بعدي وكانوا يصلون إلى هذه القبلة فأنا أنتظر نبيا من ولد إسماعيل يبعث ولا أراني أد ولا أراني أدركه وأنا أؤمن به وأصدقه وأشهد أنه النبي فإن طالت بك مدة فرأيته فقرأه مني السلام قال عامر فلما تنبأ رسول الله صلى الله عليه وسلم أسلمت وأخبرته بقول زيد بن عمرو وأقرأته منه السلام فرد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ورحم, ورحم عليه وقال قد رأيته في الجنة يسحب ذيولا طبقات كأيو يوكشك وركاسي صي يعني ابن سعد وعولاي هاي زيد بن سي زيد ما ابن زيد بن عمرو بن و سعيد بن سيد أبيه ayaa wixuu igu iri waari dhegeyso ree tolkay qurayshi diinta ay haystaan anigu waxa weeyaan waxaan u arkaa diinaan sax ahayn milatu ibraahim ananan raacay ibraahim iyo ismaaciil diintoodii ayaan anigu raacay waxa weeyaan diintoodana waxaa ka mid ahayd inay shirkigan iyo gaalnimadan ka dheeraadaan qibladanna ay u tukadaan waxa weeyaan markaa anigu waxaan sugayaa nebi min waladi ismaaciila ah oo la soo saari doono

<coughs> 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 manaheed waa maay intuu <manyadu> kacbada fadiisto qurysodee kacbada shirkigii ku samayna ayuu inkabada dhabrkiisaku tiri wuuu oran jira wa degsmaantacid diintinabilahi ibrahimhaysata oo maka joogtoana han ma jirto ddtaiiraimwilacaabuda ilab raimweye dindua dintis we dinti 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 si saoajir nabigaa loo seegayle sluslaamwarkaas

imanka qoreysheed hablaa way aasi jireen markaa waxaa laga sheegay markuu arko nin qof raga oodoonya oo doonaya inaan hablihiisa ka mida inuu aasuu dilo raba waxa weeyaan wuxuu ku odran jiray waar i kaadi waa ka qaban jiray uu ka celin jiray waanu ka qaadi jir o wuxuu oran jiray anaa kaa kaaga filaanaya waan korinayaa anaa ku filan korinteeda waxba maaragtay dabeedna markay korto ayuu aabaheed intuu tago jimagwatakortademaa qof taabagala noqotay hadaad doones <muchos> waan ku raacinaa hadii kale anaa kaaga filawabaaadeaciid bnuad in islaamnimada qaatoo ku degdego sabab waxa u ahayd warkaa aabihii ka oga warkaaabii ka ogaa waawea inta badan ka maqlay ayaa sabab u ahayd waxaweeyaan maadaamu ku koray gurigaas شركي لا قال ده قال لما يجي ما خبر بدن يجي عليه وسلم وسلام وحاو سعيد بن سعيد من أول من أسلم قادت يجوه إسلامي أيو كم, كم إسلامي نبي ومركو كل من يجي دارتي لورنش دارتي ومسلمين تا آآ آآ أما زيد من أرقم. ها, ها هي. وكان إسلام عمر cumar ibnu khadaab radia allaahu canhu inuu islaamana isaga iyo xaaskiisa oo cumar walaashii ah ayaa sabab u ahaa labadoodu markay islaameen iyagoo iyagu qur-aankii sumcinaya o qur-aankii gurigooda ku arinaya ayaa cumar khadaab waxaa loo sheegay oo lagu yiri seediga iyo walaashahaba way diintii way ka baxeen oo waxa weeyaan quraysh way khilaafeen markaasuu cumar radia allaahu tacaala canhu isagoo aad iyo aada u xanaaqsan ayuu gurigoodii tegay marka intaanu guriga gelin

marki uu arkeen inuu dagaalamayo ayay walaashii ku dhiiratay tir war waanu islaamnay waxaa weya diintii gaalnimadana waanu ka tagnay waxaanu ahrinayne qur-aan buu ahaa kuuna dhiibi meyno quraankaasquraan axiifada ku qoranyah laguu dhiibi maayo ilaa iyo aad maaragtay maadaamaad nin gaala tahay markaasay ku dul akriyeen qur-aankii markaasuu qur-aankraae markaasuu qur-aankii u raadeeyey radalahu taala anhu d radiaallahu tacaala canhu wa ardaahu ابن عبد كان سعيد بن زيد من المهاجرين الاولين مهاجرين تي اسلام وقتي هره اسلامي بو وكان اسلامه قديما قبل عمر اسلام كيس عمر وكوري. وبسبب زوجتي حاس كيسا حاسك ك حاس كما عرفت ان ان حاس كسعيد سبب تيسه. ايا كان اسلام عمر خضاب عمر خضاب وكو اسلامي يعني ولا شيء بهيد مكت وخبره ما في ذلك خبر حسن ويان خبر كوركا كاكوس غنين عمر كو إسلامينا وخبر حسنة وهجر هو ومراته فاطمة بنت الخضاب ويه ترودينه صحابة صحابة ويه ترودي ولم يشهد بدر لأنه كان غائبا بالشام قصوا حشاجين إنه إنه بدر إنه بدر حاضر أي شيء سعيد بن سعيد سببته أن إنه بدر حاضر وعشاجني إنه النبي وسام كيسيا تركيسي نسيه سيار وعشاجني سعابي سعيد بن زيد وحو أحد وحو حاضري خندق وحو حاضري مشاهد دي قزوات يدق على دي وحاضري مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبلى بلاء حسنا ادنى النبي صلى الله عليه وسلم وأدفعي ادنى النبي صلى الله عليه وسلم وأدفعي وحنا لا سعيد بن زيد قزواتك وحاضري وحكم إذا يرموك لو رنشري وحنا كم إذا صدح ذي أمير قزوة سعيد قزوة يرموك قزوة أنا waxa uu muujiyay geesinimo aan caadi ahayn radia allahu tacaala canhu culimadu waxa dhahen wax cajiibah ayaa ka muuqday waayo abuu cubayd radia llahu tacala canhu isaga wuxuu u dhiibay jeyska qalbigiisa jeiska yani inuu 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 dhexda ka maamulo halka dhexda ee jeishka laga qaybiyo ee laga maamulo iyonin dee adag un baana halkaasoo kale la dhigaa saciid bnu sayd meeshii la dhigay waa ku dagaalamay ciidan kaana waxaweyaan wuxuu ilaaliya raayadii iyo calankii loo dhiibay gaalana maalintaasi birta ayuu ka aslo a yarmuk buu ka qaybaata wka qbaaamaaasyuraaed aaabadkaqeybaadataukami aha bal waxaa la yiadaa wal man amila yaam ish m hama waa qofkii ugu horeey muimint markay qabsadeen dimshi barasaab loogasii ga dhigo ee lagagasii tago weeyaan ayaalaa عمر خداب سفر ربضان بولا قلي رضي الله تعالى عنه أي كمي تهي سفر كيسي عمر وبحي سفر كيسي لبات عمر شام وبحي وحويان ان وكان أميرا على ربع المهاجرين يعني وحويان صحابي قاسي قزوات بضان أيوكا قيم قلي مناقب بضان بولا صحابي يعني يو, يو فضائل فراب بضان أيو لي هاي وحي علم ذو رادان ان وحا وحي رادان علم سعيد بن زيد كان قوالا كا كا فا waxaa la yidhaha kaana bilxaqi qawaalan hadalka xaq a nin ooran og ayuu ahaa walimaalihi badaalan yani maalkiisana nin bixiya oo wujuuda khayrka ku bixiya ayuu ahaa walihawaahu qaamican waqataalan hawadiisana nin ka adag oo naftiisa aad yo aad uga adag oaan hawa raac ahayn xaqa naftiisa ku waxa weeyaan dabra ayuu ahaa waxbixina badan ayuu ahaa xaqana marka loo sheego aad dadka aadka u aqbala <applause> ايان كور ولم يكن ممن يخاف في الله لما تلايم حق انو شاقنا اغمو بقن شرين قف عنان يعنان ويسلي يوالو عنانان دونا يوحو يان عدو كبق يطونا ويحو حق وارك واشيغي شري كان مجابة دعوتي وحوها سحابي قاس سحابي دعوة دي سلا اتشيبو ويلاي دعوة دي ساقبلا ايوها سبق الاسلام قبل عمر الخطاب عمر الخطاب وحويان walaamima waa g horeeyhoribu <muchos> iaamay culimada qaarkood waxa yidhaahdeen waa sida abunucaym oo kale shahida bedran bisahmihi waa ajrihi beder wuu xaadiray oo dee maadaamau nabigu diray kaana inuu beder xaadiray oo nabigu warka u diray waxa weeyaan ajarkiisii iyo sahmigiisiina waa helay culimada qaar baa sidaa yiri laki waxay uga jeedaa hadaad aragta culimada qaar oo yii beder buu xaadiray yani waaeyaan beder raggii xaadiray wixii aara yeesheen يا منفعاء الدنيا غنيمة هلان والله هلا ساسي وقتش هذا ساسي وقتش هذا رغب عن الولاية وتشمر في الرعاية عباد وردنا عن صدي الدنيا إيه ينسك الضبط ورأي مضحتين من أدبي سجيلاني قمع نفسه وأخفى عن المنافسة في الدنيا شخصه وعويان الدنيا ذا كلبر كل تمام آد وغدا راضي وحكم إذا عدتك آخر ذا اعتزل الفتنة والشرور المادية إلى الضيعة والغرور عازما على السبق على السبقة والعبور المفتى إلى الرفعة والحبور وحويان وحو كدة ذا لبيع علمود ليهن فتن يوم ماله كسم آخر ذي سنة آد بوجد كان للولايات قاليا وحويان مدحتين من الرأس وفي مراتب الدنيا وانيا الدنيا مراتب تيدانين ان وقرد ورصدو وفي العبودية غانيا وحويا عبادة على وعن مساعدة نفسه فانيا ماركا هذا الكا آدك وقرح ذا بدن سعيد كشيغي رضي الله عنه وارضاه سحاء أبو نعيم أياك كشيغي آن سعيد بن زيد رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم أكتس مكان وين أي درجة و و وحويان و... صلى الله عليه وسلم وكلها تذكر النبي وآت كوسود وياها ابن عساكر سعيد بن جبير التابعي حلقة كان مقام أبي بكر وعمر خطاب وعثمان وعلي وسعد وسعيد وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف مع النبي صلى الله عليه وسلم واحدة يعني مقام كون النبي لا تاجنا ومقام كأبو بكر يا عمر يا عثمان لا تاجنا يا بس عبيد النبي كانوا أمامه في القتال نبي جوحوا يندقالكم مركون دقال كم قلينا tobankaa jannada loogu bushaariyay rasuulka hortiisay joogi jireen wakhalfahu fi salaati fi safi aka a marki salaad la tukanaya ilahay la caabudayena safka saf ugu xigoy ee safka horay ayy naganabiga dabadiisa safan jireen waleysa li axadin min almuhaajiriina waalansaari yaqumu maqaama axadin minhum a aaba am shahid qof muhaajiriin iyo ansaar kamidoo iyagaa la ajarina ma jiro waxa weeyaan <coughs> waa hagaag nabigeennu caleyhi salaatu wasalaam deeisagoo nool buu jannadi ugu bushaareeyey sidaaynu sheegnay waxaweeyaan isagaana kamida saxaabada werisay xadiiska alcashru mubasharuna biljanna saxaabada werisay waxaa kamid ah saxaabiga la yidhaahdo saciid bnu zayd raau a radi allaahu canhu waxaa la yidhahdaa wuu sheegi jiray sagaalka kale ee saxaabi magacaantoodu sheegi jiray marka magaciisa lasoo gaarhana waa ka aamusi jiray markaasaa marr mararka ka mid a wuxuu odhan jiray kuwaa sagaalka janadaayaa loogu bushaareeyey yanmmid tobnaadna waa jiraa markaas waxa weeyaan ay dadruwaada qaartood ku dhaariyeen nansuduklah ya abacwar man lcaashir waa yo qof ka tobnaad markaasu wuu oan jira hadda dhaariseen abulawar filjan ablacwar ayaa isaguna ka tobnaad ku a aaabigani waxa kamid ahaa saxaabadii ducadooda laajiibi jirauaoda la ajiibi jira oo manaaqibtiisa waxaa ka mid inu yah saxaabi mujaabu dacwa ah waan inaga sheegnay addoon cibaado badan oo waxa weeyaan saxaabi aada iyo aada u cibaado badan oo adduunyo ka dheeraaday oo ka zaahiday oo naftiisa aad ugu xakameeyey rabbigii iyo u dhawaanshihiisa inu ahaa qiso mashhuura ayaa la sheegaa gabadh la yidhaahdo arwa bintu uways ayaa waxay utimi marwaan ibnu xakam nin laoran jiray oo kami oo barasaab uga ahaa mucaawiyata bin abi sufyaan radiallaahu canhu mar nah, markuu khaliifka muslimiinta ahaa barasaab uga ahaa madiina ayaa utimi gabad baa utimi maran uh, inu aka markaase waxay tii waxakaashkatoonaya saciid bnu zayd wiidulmiyey dhulka dhulbuu iga qaaday waanu ixoogay waxa weaan meesha aqiiq laaahdo xaafad hadda madiine kamide ayay wada deganaayeen waanay dulminaysay oo waka warkaa ay ka sheegayso war beena auaayuu ahaa dabadeedna waa loo yeeday saciid binu sayid waa isberi yeelay radia allahu tacaala canhum waxaanu maaragtay sheegay waxay tirhi wuxuu iga qaaday ceel dabadeedna waxauu sheegay inaanu waxba ka qaadin warka noocaas ay sheegaysaana oo ay been tahay وحيابو الشاقة وحكم سعيد بن سيد ما وحن ظلمين يا جبرداس أحول إلا ذا يا مدلول إلا ذا يا معيال إلا ذا من أنا النبي محمد كمقلي عليه الصلاة وسلام إسقى أوله من أخذ من من حق مريء من المسلمين شيئا بغير حق نك قف مسلم حول يهنتي ولا قاتة شيء ولا يهي وحب قاتة حق دركو قاتة طويقه يوم القيامة ما أنت يوم القيامة هو waa qoorta loogu duuba xataa sabca aradiin todobada dhul in lamida oo meesha uuqaatay kamia culmaqaaoa meesha qof dhulka ka qaatay dulmiga ku qaatay todobada dhulba inta hoos loo gooyo ayaa qoorta loo xambaarinaya dabadeedna wuxuuyidhi suurtagal maaha inaan taas sameeyo mana dulmin gabadha dhule leedanama qaadan waxawe sidaaa <coughs> dabadeedna wixii ay sheegatay uuga tegey wuu uga tanaasulay qaada buu kuhi waa taase dabeedna wuu habaar wuu allahuma in kaana aalimaan ilaa hadday dulmi iyo beenay igu samaynyso oo xaqa leedaxaq aanay lahayn ay qaadatay anigana rabbi o beenay iga sheegtay hadaad sidaa ilaahy ogtahay fa acmi basarahaa ilaah araga ka qaad waqtulhaa fii birihaa ilaah cielka ku dil fa camiyat way indhabeeshay wa waqacad fii birihaabay ku dhacday famaatat way dhibatayulimo badanbaisadaswaaa

ceelkii bay ku dhacday waxa weeyaan ywaana indhabeeshay ceelkiibaanay ku dhacdoo ku dhimatay saasaanu ilaahay ku beryeelay yani waxa weeyaan maaratay saciid ibnu zayd radia allaahu tacaala canhu saciid ibnu sayd sidaynu sheegnay waxa uu sabab u ahaa oo ilaahay sabab uga dhigay saciid islaamnimadiisa isagiiyo xaaskiisu inay islaamaan waxay sababu noqotay inuu cumar khadaab islaamnimada qaato ha qofkuna qofkii islaamnima hadduu qof muslimi isaga sababtiisa ku islaamo qofkaasi khayr kastuu sameeyo isagana mid lamida loo qoraya isagana mid lamida ayaa loo qorayaa marka qisadaana alu cilmi badan ayaa saa usheegay sidaa kooban aynu usheegnay waxa weeyaan cumar khadaab markii lagu yi wa walaasha iyo aa gabadhiisiba way islaame awalaasha iyo ninkeedii ooseedigaayba way islaame inuu saciid gurig inuu yimi cumar guriga waxa weeyaan saciid isagoo aada iyo aad maaragtay u caraysan oo maaratay raba inuu laayo dabadeedna wuxuu kala kulmay yani sabir iyo adkaysi iyo hal adeygnimo ayuu kala kulmay waxay isweydiin leh saciid ibnu zayd isagoo min alcashara almubashariina biljanna ka mid ah cumar bn khadaab markii dhaawicu gaadhay ee uu ogaaday inuu dhimanaayo radia allahu canhu lixdii nina asxaabu shuuraa u uu uu ka dhigay ee uu yiri muslimiinta ciddii u talinaysa idinku soo saara saciid bnu zayd kumu darin muxuu ugu dari waayay ba isweydiinleh culimadu cal wuxuu ugu dari waayey maadaama oo ay xidid yihiin oo ay waxa weeyaan isku reer yihiin oo ay ilmaadeer yihiin waxa uu ka baqay yani waxa weeyaan cumar khadaab radi allahu tacaala canhu waxa uu ka baqay in waxa weyaan dadka qaarkood yidhaahdaa i in, in waxaeyaan layidhaahdo cumar de tolki buu xaglinayaa amaba wuxu kalu cumar ka baqay o in de lixdaasi ay haduu iyaga ku daro in si ciid laftiisa la doortoe oo hadhowta layidhaahdo dee cumar dee tolkii ayuu bahashii u dhiibay dabeedna cumar wuxuu idhi waxa laa ataxamalu amrahum xayan wa mayitan anigu reerka an ka dhashay waxaweeyaan intii aan noolaaban de dhabarka ku sidayay maanta waxa weeye dembi kaley leeyihiin ma qaadi karaayo waa kuwa dadka qaarkood cumar ku yidri cumar cabdullaahi binu cumar madax ka dhig dabeedna waa ka yidhi adia cumar khadaab haddii ilaahay qiyaamaha cid xisaabinayo oo dembi loo qabsanayo oo dad laga xisaabinayo reer cumarulkhadaab araablaga isabaabu halaga xisaabiyo saas oo kale ayaa waxa weeyaan saciid binu sayid isagoo arintaa ehel u ah isagoo waxaweeyaan saxaabi fadli badana isagoo saxaabiu nabigu ugu bushaareeyey jannada oo waxa weeyaan uu dhinto isagoo ka raali ah haddana cumar amuu maaratay uh, mudanna in lagu daro qoladaasi muu hu waxaweyaan ku darin si aan loo malaynin inuu qaraabada ka dhaxaysa iyo xidiidnimada ka dhaxaysa inuu ugu xaglinaayo si aan loogu malaynin marka cumar khadaab radilahu canhu shubhadaasi ayuu aad iyo aad uga cararayey isagana ilaalinayey radia allahu tacaala canhu waardaah walaalayaal saciid bnu sayid waxa uu dhintay sidaynu sheegnay waxauu dhintay koob iyo kontanka hijriga isagoo dhowr iyo toddobaatan jira waaana lagu aasay madiina ya madiina ayaa lagu aasay waxaa lahaa qabrigiisa waxaa ku degay oo cabdillahi bn cumar khdaabyo iyo sacd bn abuaas radia lahu taaala an radia lahu taaala canhu ahlimiga qaarkood s orta loo badanya wa weaa in dhrinuu dhintay koob iyo kontonkii laki clmaa qaarkood akontonkii dhintay culimaa qaarkood waadhasdeed iyo kontonkii ayuu dhintay marasida horaa qowlka horaana axiix ah cabdilahi bn cumar khadaab ayaa maydray oo kanfay oo ku tukaday radia allahu tacaala canhu waxaa kale oo mayray oo meyradiisa kaqayb qaatay sacad binu abi waqaas ayaa ka qayb qaatay waxa weeya waa sidaas weeye waxaa layidhaahdaa qabrigiisana waxaa ku degay oo dhulka dhigay sacad binu abi waqaas iyo cabdullahi bnu umar khdaab dadkana waxaa tujiyey markii lagu tukanayay cabdullaahi bnu cumar khadaab a waxa weeyaan dee adeer uu u yahay a عبد الله <سؤال> بن عمر الخضاب سعيد بن سيد وادير أذر ان أذر بويه ان أذر ايو هي رضي الله عنه هل كان وحين كسو هذا في كساب سنة سعيد ابن زيد رضي الله عنه أبو الأعور القرشي العدوي أي هل كان كسو كان سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك